وزارد أرمها جودها حكومة فدرال كسوماليا أو كل ما وضع تشي أك بلاوضي ديجان هذا مملكة كونفور قلب سوماليا جار أهان مجلة بيدوي حرون تقبل كباي كل ما وضع تشي أه أيا لو جودو دي دونا سيدي لو أم بقاضي لها هنانكا دب وشي سين تقرنكا أو أي ودو وزارد مدو أفر سنة أنت أو كسعود مجلة بيدوانا وحا كقيب قلي دلني يرد مجلة عبد الرحمن حانشي جبريل أقاسمها واحدة حال انتقلافاتك اي دبوشي سينتا اي وزارة دا أريمها قدها الدولة دا فدرال كصوماليا ايا كهد لي مهمة دا كولن كا كفر ماي مغالا دا باي دا باي حارون تا قبل كباي وحانا او شاقي ان قرشهاني دبوشي سينتا نقن دو نقرشو دا مستيران او مدى صوماليا دو دان نهلغالا تشتاي بسم الله الرحمن الرحيم وحا فرحاد نوع ما انتا انو نغفر من مغالا دا باي دا كولن وضا تشيئة oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulankan ujeedadiisu waxa weeye in halkan aan u nimid wada tashi ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta qaran hanaankan oo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha muddo 4 sano ah wuxuu ku jiraa xilliyadii ugu dambeeyay inaan la tashano dadka dhalinyarada aqoonyahanka haweenka magaaladan baydhabo deegaanka koonfur caasimadda kumeelgaarka ah ee maamul goboleedka koonfur galbeed waxaana arinta uga golleenahay si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhameystiran oo dadka soomaaliyeed oo dhan lagala tashaday marka qorshahaas aan u nimid halkan inaan mataqaanaa maantay iyo berri aan wada tashigan wadno dadka aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa ka tala dhiiban doona annaguna waxaan ballan qaadanaa talooyinkaas inaan mataqaana qaadno oo aan ku salayno qorshahan dhameystirkiisa qorshahan markii la sameynayay waxaa lagu saleeyay dhaqanka soomaaliyeed waxaa lagu saleeyay diinta islaamka waxaana lagala tashaday dad badan oo khubara ah oo soomaali ah marka la tashiyadii ugu dambeeyay baan ku jirnaa waxaan rajaynaynaa inuu si fiican loogu soo gabagaboobo la tashigan dabadeedna aan soo dhameystirno la tashiyadii kale ee maamul goboleedyada kale si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay fikradaho saarowdan warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya